waxaad moodaa madaxweynaha xilligiisa dhammaaday inuu mar walba uu ku celcelinayo uu meel ka hadlaayo in doorashadii ururada lala gelaayo laakiin doorasho sharci ah iyo doorasho toos loo geliyo urura ah dalkeenna horena ugamay dhicin imankana ka dhici mayso mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u sheegayaa taageerayaasha isbahaysiga dal iyo dibadba jooga waxaan leeyahay doorasho madaxtooyunbaana dhacaysa mid kalena ma dhacayso madaxweynaha waxaan leeyahay meel kastood ka hadlayso sharciyaddan aad gacanta ku qaadatay jojixisbiga mucaaradka wucid ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi kaasi oo uu kaga hadlayey arrimaha doorashooyinka guddoomiyaha gobolka marodijeeh ee xisbigaasi maxamed aadan axmed oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid sharci darraa geesta kalena waxa uu gudoomiyuhu ugu baaqay taageerayaasha labada xisbi mucaarad ee somalilan ee u cidiyo waddani inay qaataan kaarka codaynta oo dhowaan ka bilaabmi doona somalilan waxaan almaanta ogaysiinaynaa koley dooraadii madaxtooyaduunbaa dalkan ka dhacaysa haddii lahaydhaahdo doorashadii madaxtooyada diwaangelintuna insha allaahu sidaa ay commishonku ay sheegeen diwaangelintii way bilaabmi doontaa hadii ilaaha idhaahdo taageerayaasha xusbiga wacid meel kastuu joogo waxaan leeyahay hal la qaata kaadhka iyo si fiican inay isku duwaan geliyaan waxaan ku celinayaa mar labaad taageerayaasha xusbiyada mucaaridkii si ayn ujeeddadeena iyo hadafkeena u gaadhno aynu u bedelno maanta madaxweynaha sharciyaddiisii dhammaatay aynu u bedelno waxaan u baahannahay taageerayaasha dhammaantood meel kastay joogaan inay aataan aadharka si fiican ay isu dwaantaa dwaangelinta iha allahu haddii ilaadhado waxaan jeclahay in dhammaan shacbigu si fiicanay isu dwaloanhadilahado gobolkasta iyodegm kastaba waaa kaloo intaaaan ku darayaa madaxweynuhu maalntidhwdu garoonka tegay waxaad moodaysay madaxweynuhu inuu yahay commisshonkii inuu isagu cayimaayo doorashadii noo siduu madaxweynuhu u hadlayo ay tahay inuu sharciyaddii iyo uu gacanta ku qaadanayo madaxwaynaha waxaan leeyahay xilligiisii dhammaaday kolley doorasho oo madaxtooyo aan ahayn oo dalkan ka dhacaysa ma jirto waana kuugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba doorashadii waxaa diyaara un hadday noqoto dhaqaalahaan hadday noqoto xeerarkeediiyo shuruucdeedii doorashadii madaxtooyada markaa waxaan leeyahay maalintii dhawitoolle madaxweynuhu xilligiisa dhammaaday uu ka hadlayay garoonka hargeysa stadion waxaad mooddaa madaxweynaha xilligiisa dhammaaday inuu mar walba uu ku celcelinayo uu meel ka hadlaayo in doorashadii ururada la gelaayo laakiin doorasho sharci ah iyo doorasho toos loo geliyo urura ah dalkeenna horena ugumay dhicin imankana ka dhici mayso xeer alyaale xeer loo haya oo maanta doorashadaa ururada loo hayaana ma jirto waxaan leeyahay markaa madaxweynaha xilligiisii dhammaaday madaxweyne dalkan kolley immaka da'adaad joogo cidi kumay beddelin laakiin waxaan ku leenahay inaad dalkan turhaalo badan aad u samayso oo wixii hore dhacee maanta xilliga aad taagantahay waa akhralcimri dalkanna shan sanno ayaad soo maamushay shantii sanno waxay doonaan ha haadaan shacbiga somaalilan dhammaantii way kaa cabanayaan shantaas sannadood ee dalkan aad maamushay markaa magaxxumaha kaga tegine doorashadii madaxtooyada ee sharciga ah eewax waliba u dhamaystiran yihiin waa inaad xilligeedii ku qabataa umana baahnaa in buuq dambe yo dalkani uu ku sii jiro waxaanaan leenahay dhammaan shacbiga somalilan iyo taageerayaasha isbahaysiga doorasho madaxtooye aan ahayinoo dhacaysaa ma jirto taa ku biicaaba dal iyo dibadba taasaan u sheegaynaa waa taageerayaasha isbahaysiga doorasho madaxtooyoo dhacaysa mid meelaaa de wiii ka hadlayagad lakiin doorasho madaxtooyinbaa dhacaysa waana doorashada maanta diyaarka ah waxaana leeyahay taageerayaasha xisbiyada isbahaysigu maanta waxaa aynu wax ku bedeli karnaa waxa weeyaan inaad kaarhkii si fiican u qaadataan markaa waxaa kaleonu sheegayaa dhammaan deegaanada ay or ka dhacayso doorasho ururaa oo ay ka dhici doontaa ma jirto waxaa deegaanka kasta oo jamhuuriyadda somalilan ka tirsan ka dhacaya doorashadii madaxtooyada markaa hakuna yonina hakuna seeanina inay dooraso kale dalkan ka dhacayso waan ku celinaynaa doorasho madaxtooyinbaa dhacaysa doorasho aan la ysla ogolaynina dalkan kama dhacayso doorahada madaoyadumahacaysa marka madaxweynan waan leeyahay khaatumada ilaasho oo waxaa weeyaan maanta shacbiga somalilan waxay jecel yihiin shantaa aad maamushay inaanad ugu darin xilli dambe ee doorashadii toos u qabato haddii shacbiguuu ku doortona dee wa waad iman doontaa welcom haddii uu ku diidana dee bannaankaasaad ka bixi doontaa laakiin waxaa madaxweynuhu buuqaa u geliyey waddanka wuxuu og yahay xaaladiisa hadduu doorasho galo khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay sidii uu u dhacayba run ahaantii doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee lagaga adkaaday xusbiga kulmiye markaa madaxweyne wuxuu ogaaday inuu bar cidla ah iyo bannaan cidlaah uu fadhiyo oo xusbigiisiina run ahaantii aanu wax taageeraa shacbiga somalilan ku haysan markaa waxaan leeyahay madaxweynow wax kalema jiraane haddii aad ishubto doorashadii madaxtooyadaad qaban lahayd markaa doorashadaa madaxtooyaduna waata keliyaatay waddankan ka dhacaysa ee sharciga ah markaa waxaan leeyahay madaxweynaha waan kuu naseexaynaynaa shacbigani wuu tabaalaysan yahay dhaqaal ahaan dhinac walba wuu ka tabaalaysan yahay xilli dambe ha ugu darin waxaan ku leenahay doorashadaa madaxtooyada qabo hadduu shacbigu ku soo celiyeyna waa welcom hadduu ku soo celiyona dee waa halkaasaad ka baxaysaa markaa doorashadaasubaana dadka ka dhaaysa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaanusheegaya taageerayaasha isbahaysiga dal iyo dibadba jooga waxaan leeyahay doorasho madaxtooyuunbaana dhacaysa mid kalena ma dhacayso madaxweyn waaa leyaa meel kastood ka hadlayso sharciyadan aad gacanta ku qaadatay oji eeaad isku haysato indommissntahay maamed med abdilahi maxamed uaywarlsomacba